tababarkan oo ku saabsan maaraynta kiisaska la xiriira tacadiyada iyo hanaanka baaristooda, isla markaasna socday muddo 4 maalmood ah, ayay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Galmudug Dhuusamareeb ugu soo xirtay ku dhawaad 100 qofood, kuwaasi oo ka kala socday dhinacyada cadaaladda, booliiska, iyo qaybaha kala duwan ee garsoorka dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha Galmudug, Maxamed Cali Allaale, oo soo xiray aqoon isweydaarsigan, ayaa tilmaamay in Wasaaradda Haweenka Galmudug in muddo ah ay ka shaqaynaysay sidii la isugu xiri lahaa dadka ka shaqeeya cadaaladda, amniga, iyo hay'adaha xuquuqul insaanka si meel looga soo wada jeesto dhibaatooyinka mararka qaar ka dhaca dowlad goboleedka Galmudug. الله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين الحمد لله وح إلهي ما ديسا ما أنت إنه نوصل قبل قبل بيتوبر مدرر سعودي طبعا وح بظلنا الله جمع شيء وح إلهي ما ديسا دتك شقادة كلها برنامج كان تبر كا هدي إن قل الله dhinaca amniga cadaaladda iyo howlwadeenada wasaaradda iyo wasaaradaha kale ee martida ah ee naafada galmudug oo nala joogta intaba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo gudashadiina waajibaadka tababarkan aad ka qaadateen waxaanan jecelahay wixii aad ka barateen tababarkan in lagu dabaqo oo loo celiyo adeeggii bulshada loo hayay iyo mas-uuliyaddii idinka saarnayd oo adeegidda bulshada muddo aanu ka shaqaynaynay ka wasaarad ahaan programyada da siduu sayid u sheegay quseeya cadaaladda iyo amniga iyo isku xirnaanta hay-adaha ka shaqeeya xuquuqul insaanka hadday noqon lahayd reportingkooda hadday noqon lahayd monitoringkooda in la dabagalo kiisaska iyo dhibaatooyinka ka dhaca galmudug haddaanu jirin tools iyo mechanism isku xiran oo ay isku kaashanayaan qaybaha ku shaqada leh siyaasati lama gaari karo in wax laga qabto dhibaatooyinka jira ee deegaanada ka jira qaar ka mid ah dhinacyadii ka qayb galay aqoon isweydaarsigan ayaa dhankooda wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka galmudug kaga mahadceliyey sida ay isugu hawshay tababarkan anigoo ku hadlaya magaca garsoorka dowlad goboleedka galmudug waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo soo abaabushay siminaarkan soconaya 4 maalmood oo aada ugu saabsanaa maaraynta kiisaska la xiriira GBV-ga laga soo bilaabo marka maaragtay keyska uu dhaco sida loo maaragtay warbixintiisa loo sameynayo hanaanka baarista kiisaskaas iyo ugu dambeyn xeer ilaalinta iyo doorka ay ku leedahay arrimaha GBV-ga runtii waxaa maaragtay laga faa'iiday cilmi badan aqoon badan oo ay qaateen bahda cadaaladda iyo booliska ururada haweenka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashka wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka galmudug muddada aan meesha joognayna waxaan dareemaynay in dadku si furan oo wacyi leh oo aragtidooda ay u dhiibanayeen waxaadna moodaa in hanaanka cadaaladda dowlad goboleedka galmudug inuu soo gaaray meel aada u wanaagsan oo dadka indhahoodu ay furan yihiin dhagahooda ay furan yihiin ay u laabdaloolaan inay helaan cadaalad ku salaysan maxaa la yidhaahdaa sharci iyo nidaam maanta waxaa ka soo qayb galnay kulankan oo looga hadlayo aada dareemaysaan boorka dhinacayga wuxuu ahaa kulan aada u qiimo badan siminaarka muddona waa ay socotay ilaahayna wuxuu nagu soo dhameeyey si wanaagsan waana rajaynaynaa inta ka soo qayb gashay inay cilmi ay ka faa'iday runaantii qof kasta wax soo bartan dee uu dareemi karaa dee
dadka badana wax barashada een aad ugu taxluqo waa seminarska aad baa u xiiseeyaan een aniga booliska ka soo qayb galay ka hadlaya een aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aqoon fiican oo een aad noo anfacdana waan ka faa'iiday iftaax yuusuf beereed warbaahinta shabeelle usmaan reeb بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيره وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana goolkulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolato shay kubeer kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami